Roșani. Belule. Urchizi. Croata. Mașala, ăla. Bărt, fazi în păcan. Aduc, ele e nică să o mea acu, băhai. Său, oasă că de arcăbă. Mergi în zonă, fără chină. Milca ele. Firi. Oane salam. Acară, nu, la. Talaf ma hayga qoomiso walaalay oo inta i balamiso aad ii gambine een mar walba waxay leedahay talafiga iga ma qabnaysid xumaanta laga damacsan maxaa way بسم الله الرحمن الرحيم حمانتا محاي لكن وريا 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 ايش عندك هذا عكس انت ما حدا عم حمل ما له هذا الشيء هذا الكيس مري بحكم يعني كان يتوا ونعب وحد سومالي ولا لك اجنبي كما اهل الليل سومالي اجنبي ما هم يا ولا لا شك انت وحس اذا انك ادوك ونعبه وحا نعبه وكو اركو يجد هالشيء كذا وعدي قنوا هذيك المصور هذا وعدي مالك وحبك كل شيء ولا شك سو احنا خسنا ولا لا ورمي قلا saaxiibow qoftii oo saaxiibtay ahayd oo aadna ay u taqaanay oo aan ku heheen far iyo faraanti muufi jabkeeda aysho milix gabadhii aan ku tashinayay saaxiibow inuu dumar ma aqaan saaxiib wax ka siya abaal walba aan u galay waa taqaanaa ya waxba kama agri jiray soma gabadhii saaxiibow bahdilaad kow taleefan ay u dhigaysanay labo dhalinyarta asxaabtii markaan ku dhex jiro aan dhaho saaxiibtii la hadla aan dhaho way haruufeen ina ii kala gedinay aan ufay wejiga iga tufay ha ma isas kugu samays ha hadee kow ma allow ma saddex ma hadee bismillaahi maxaa dhacay inuu laakiin soo idinku waa isku fiicnaan jirteen qofta hadii xataa niyo isku fiicnaan jirteen akaan lii samaxay tahay war qofta ceesho milix isku noqonatee waan isdhex galnay taleefankaaga hadduu deensan yahay xataa waxay samayn jirtay mataqaana ayadoo socotay imaan jirtay waxay dhihi jirtay ma aragtay big bro qofkii asagaa saaxiibow maaqa anima ka badbadiyey oo dee markii saa dhaxdabo ayadoo dhammaystaan aan dhammaystiraa la markii aad lacag aan dhahaa mobilkaa ka fiirsaan dhahaa dha markii aad dhar war wax walbaan ku yiri waa u dhammaystirwallaahi mayde qofka hadduu qof weyn waay waxay dhihileen soma wax iskara fay dhihileed mo maya dad waxay jiraan go'aan iska qaadanayaan ma walaahi tahala warkaas waa laga fiican ka wdhina laakiin dad hortaasoo kuma racabeen ya dad hortoo ku racaysa dada igu hore cabaysay boqolaal qof oo dhallinyaro ah kuwa aan aqaanay kuwa aan ka siinin way igu hore cabaysay xataa haddee hadal caadi marka xumaan hadday dhahda waa hamala way haruufeen maxaa caadi la tahay marka way ahiin ya maxaa caadi kaa dhigay marka cuudu bila anaa xanaaqeba wallahi bilahi hadday maxaa adi caadi la tahay marka maxaa ku sameeyan saxa arso wallahi bilahi qof sidee arso saxo gacan uma qaadi karin qof dumar waaye waxaan ku sameeyan kasta laay wallahi saxa wane hal sheekaa ku haa fiiri qofta samuuni baashaan jir haadee haya isku heelano waxaan isku ehen si kala dee sooma ha ma ka haysaa sawir ama video ama message maxaa ka haysaa video ka haya video uli wax ka haya ana caadi ahayn gal marka video oo caadi ahayn sooma ha waa iga hubtaa ha okay bis way isku dhammaatay baraada videogaasa aad kadan gargaraysaa wallahi sa sayd anta wallahi ya ha may horta ku ayda asa dadka dhan u dirdireysa dadka dhan waa ku wajigoynaysa aad xafadan waa lagu shakistaa bas marka ku dhaha marka social media ku waayibana ku dhahaano ani hadda isoo gaad hadda waana social media ku waayibana ku dhaha hayri idigisa hay hadda ma aragtay qoftaas ma aragtay dadka dhan hadda ani hadda way soo gaartay mugt saaxiibka hadda waxa ku waydiinaa waka kor wareega mugt ha laakiin dadku waxa ku dhaha saaxiibkaani oo xafada meesha sadaba orda maalin kasta dadkii ku hor caabaysaa iga dab haray dhaaf dilaad saxaw baa dilaad qof dumar ka baadilaysan wax ka xun malaan iyo macallin inaan lixdiisa la xamay oo qabaanin ma xaqiiqad dadna ka ugu tartuuga ileen dadkan xaafad waa ka caabaysaa taa baa hatta naaka mushkilasa ka social media ku caabay soomaad ha video social media dan video gas dig meel kasta laga arkaa dunka bis
نفسك أقول لك والله بلاه عزيز لكن والله هاي ده كاميرا لا كاميرا خرسونة كغدو بقفت مرة غير ولكن واحد صوب بحث ملايين بوا وبحث ذي بده مثلا ايه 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 ايه